waxaa dhisme ballaaran lagu sameynayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, kuwaasi oo ay ka qayb qaadanayaan dhismaheeda shirkado ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalkaasi Uganda, iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi oo qaab iskaa wax u qabso ah ku qabanaya hawsha safaaradda. U qaybsanaha warfaafinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Fido Maxamuud Fido, ayaa sheegay in shaqada safaaradda ka socota ay tahay mid meel fiican marayso, waxaana uu sheegay in qaab muqaaleedkii hore wax badan laga bedelay, dhinaca kalena tilmaamay in ay ka safaarad ahaan ka go'an tahay dhismaha ka socda gudaha safaaradda. Waxaa safaaradda ka socda dayactir ballaaran oo isxilqaan ah oo noocis oo kale ah aan lagu sameynin soddonkii sano ee ugu dambeeyey. Waxaan isxilqaankaasi ka qayb qaatay oo gacan ka geystay ilaa hadda laba shirkadood iyo ashqaas muwaadiniin Soomaaliyeed ah, iyadoo ay jiraan ballanqaadyo ah inay ka qayb qaadan doonaan dayactirka shirkada Soomaali ah qaybaha dhiman. Safaaradda ayaa dhammaan laga bedelay muuqaalkeedii hore oo burbur badan ka muuqday iyo dayac, waxaana ka socda sida aad aragtaan shaqo ballaaran oo lagu dhisayo qaybaha kala duwan, halka dhismo cusub lagu soo darayo sida gidaarka safaaradda oo ku hareeraysan maadaama markii hore uu ahaa xayndaab silga. Safiir Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii loo dhisi lahaa safaarad qurux badan oo leh bilic soo jiidasho leh oo u qalanta qarankeena Soomaaliya. Dhismaha safaaradda ayaa ahaa toddobaatameeyadii xilligaasi, wixii ka dambeeyeyna laguma sameyn wax dhismo ah. Sagal Siman, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.